dunidan aynu ku noolnahay waa maalmo yar oo qura cid walbana acmaal kasta oo ay samaysato waxa marqaad u noqonaya dadka ku nool dunida sida uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam hore ugu sheegay xadiiskiisa oo ahayd dadka dunida ku nool waa marqaatiyaal halka maanta aan taaganahay waxaa lagu siyaarinayaa oo lagu xusayaa alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee soomaaliyeed sheekh maxamed faarax culusow oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u qidmaynta diinta islaamka dadka halkan isugu yimid ma ahan dad laga soo kulma sheekha balse waa dad maqlay wanaaggiisa qayb weyna ka qaatay fidinta diinta islaamka galabta halkan waxaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee dariiqada qaadiriya kuwa oo halkan isugu yimid siday u weynay lahaayeen una xusi lahaayeen allah u naxariistee caalimkii weynaa ee soomaaliyeed sheekh maxamed faarax culusow halkan waxay ku ogayaan dikriga alle socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaaciqdii ka soo qayb galay banaabaxa iyagoo naga sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee soomaaliyeed sheekh maxamed faarax culusow maanta waxaan joognaa ziyaaradayni sheekhayni sheekh maxamed faarax culusow aadaa looga soo qayb galay saaxiib sajaada waxaan matalaya sheekhayni sheekh amiin reeshan muxuudiino dhawaa ka soo qayb galay marka insha allah waxaan rajaynaynaa in intaas ka soo qayb gashato cadada ilahay noo aqbalo waxaan mahad ilaahay iska leh anoo maanta caafimaad qaba haddana ah kala mid ah ciidanka xogga dalka soomaaliyeed anoo sidiida shuhuusheeda ku jiro inaan ka soo qayb galay siyaarada sheekhayga sheekh maxamed faarax culusow fooda aadaan ugu faraxsanahay insha allah hadduu ilahay karaa noqdo sanad walbana inaan sanad uga soo qayb galo aadaan ugu faraxsanahay hadduu ilahay karaa noqdo sheekha maanta la xusaayo iyo mashaa'ikhdiisii iyo kuwa hadda maanta ka dambeeya u joogaba waxa ay u taagan yihiin waxay tahay inay nooleeyaan ilaahay dikrigiisa inay nooleeyaan waxaadna xusuusantihiin nabigaynu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam masalu ladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah ka masali alxayi waalmayt dadka ilaahay xusaaya iyo kuwa aan ilaahay xusaynin markuu nabiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay inay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale inay la mid yihiin mashaa'ikhda sheekha aan hadda gogashiisa joogno oo aan maqaamkiisa iyo ziyaaradiisa caawa u joogno galabta sheekh maxamed faarax culusow uu ka mid yahay waxay mar walba u taagnaayeen ilaahay dikrigiisa inay nooleeyaan dadka quluubtiisa inay nooleeyaan inay tarbiyada ku nooleeyaan wax ahmiyadda ugu weyn ay saarayeenna waxay ahayd qofka ee xiriirka uu ilaahay la leeyahay inuu xoojiyo galabta waxaan joognaa banaanbixii sheekhii weynaa sheekh maxamed faarax culusow fooday aabow sheekh muxuudiin cali khaliifkiisii waa ziyaaro aad u weyn run ahaantii ziyaaradooyinka ugu waaweyn ee waddankeenna ayay ka mid tahay ilaahay waxaan ka baryaynaa ziyaarada sababteeda ilaahay subxaana wa tacaala waddanka allaha noogu dejiyo sheekhayna sheekh maxamed faarax wuxuu ka mid ahaa saadaadka ilaahay ka raali noqda ee waaweyn diinta alle u soo qidmeeyey ku sharafoowayna diinta rabbi subxaana wa tacaala sheekha wuxuu lahaa hooye aabo hooyadiis waxaa la xusaa aabihiis waxaa la xusaa asoo caloosha ku jira inuu geeriyooday hooyadiisna ay soo korsatay sheekha khidmad dheer ayuu diinta u soo maray wuxuu ku dhashay meel oo jacar iyo diri meel la yidhaahdo meel u dhexeyso ayuu sheekha ku dhashay sheekha wuxuu lahaa tilmaamaad aad u fara badan sheekhiisa abko shubxuddi cali ayaa u sheekh ahaa wuxuuna la kulmay isla sheekhiisa kale ee sheekhana sheekh maxamed ooyaayna waa uu la kulmay alle ha u naxariistee sheekh maxamed wuxuu ahaa
عالم عمرك يسكب حي في دينته يقدمين الدين الإسلام كا وحنا سنة كستا حلي كان أوكله لوقب تسيار ديسا هل كان سيدو كل شيقة وحوها مد أكر كارا أجان دي تتك تنتير وحنا ولي ودا أكر كاريدا أجان دي تتك تنتير أولاد الشيقة سادام عبد الله سياد تلفشين قرن الصوماليات مقالة مقدشو